How are you? Good. Speaker. Right, so congratulations. Wow. Empty gas cylinders. 7 days, yeah. But very good, yes. Good for a very, very brief visit. But now we've seen your beautiful place. We'll come back. But, waxaa maanta kolley farxad noo inuu noo yimaado wakiilka xogayaha qaramada midoobay ambassador Nicholas Kay oo u socday safar shaqo oo uu kaga hadlayay baan ka wada hadlaynay arrimo ku saabsan 2016 iyo xaaladda Soomaaliya wajigeeda noqonayso iyadoo ay ka mid ahayd waxyaalahan ka wada hadlaynay bal maalin dhaweyd shirarkii la qabtay iyo sahankii la cabiray dareenka dadka sida uu hadda yahay iyo qolo walba sida muuqaalku yahay aanan ka ballanay inaan shirarka dambe la isugu soo noqon doono Muqdisho lagaga wada hadli doono lagana sii amqaadi doono. We have had a good meeting. We've been discussing the National Consultative Forum, the regional consultations that happened here last week for the election model for 2016. And Somalia has spoken last week. The people of Jubbaland has spoken. So I am here to listen to the views and to encourage President of Jubbaland to go to Mogadishu next month with all his fellow leaders and sit together and reach an agreement with all the stakeholders, civil society, women's groups, members of parliament, to reach an agreement on next year's election model